mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garaadaga oo muddooyinka u dambeeyay uu soconayay kalfadhigoodii shanaada ayaa maanta waxaa si rasmi ah soo gabagabeyay kalfadhigaasi maayirka degmada Garaadaga Cabdullaahi Salabaan Boobe kaasi oo ka warbixiyay ajendayaashii lagaga doodayay kalfadhigaasi intuu socday soo xidhmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Garadag maanta ay taariikhdu tahay 24 bisha sagaalaad 2022 waxaa runtii qodobada maanta lagu ansixiyay kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag waxaa kamid ah ilaalinta siyaadkaynta nabadda degmada iyo deegaanka oo kuurgalka xaaladda abaarka waa lambar 2 kuurgalka xaaladda abaarta ee dhabta iyo sida ay u saamaysay deegaanka lambar 3 kor u qaadista ilaalinta xaalufinta deegaanka 4 ku noqoshada tacriifadaha iyo kor u qaadistooda maadaama dakhli korodh lagu sameeyay 2022 ilaa 2023 miisaaniyadii 2023 lambar 5 kormeeridda laamaha dowladda dhexe ee heer degmo lana baraarujiyo laguna dabagalo shaqadooda ansixinta miisaaniyadda 2023 7 ansixinta qaab dhismeedka shaqaalaha dowladda hoose runtii waxaa kale oo galow isla soo hadal qaaday in la dabagalo kalfadhiyadii hore iyo wixii aan qabsoomin iyagana insha Allah dhammaantood oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshadu oo ay ku xigaan kor u qaadista iyo baraarujintaba wixii kalfadhiyadii hore ka baaqsaday in iyagana la qabto oo sidii ay u kala horeeyaan insha Allah loo kala qabto oo koow ay kamid tahay bilicda magaaladu bulshada waxaan kulli ka codsanaynaa golaha iyaga deegaanka oo dhameystiran oo isku duuban in nala shaqeeyo shaqadana lagu garab istaago insha Allah shaqaduna waxay ku soconaysaa marka cashuurta ay bixiso bulshadu baaqaan halkan uga diraya cashuurta waxa weeye bulshada inay bulshadu iska bixiso cashuurta oo si aynu helo magaalo qurux badan si aynu helo deegaan nadiif ah si aynu helo badqabka caafimaadka bulshada si loo daryeelo oo loo kormeero oo loo kordhiyo dhismayaasha u baahan ee aynu u baahannahay deegaan ahaan aynu u baahannahay in kor loo qaado si aynu maamul daadejinta tuulooyinka iyo dhammaantood aynu kordhino waxaan kaloo baaq halkan uga faa'iideysanayaa dhammaan cid kasta oo kamid ah dadweynaha degmada Garadag in qof waliba uu dhagaxanta uu hordhigay ee guriyihiisa uu hordhigay ee ku xeertay ee uu ku xidhay intii yarada wadada hayda loo mari lahaa in qof waliba uu ku eekaado xayndaabka jagadiisa ee aanu dhigin meelo kale oo aan ku habboonayn sida hadda dhagaxanta dhex taala wacyigelintaas insha Allah waa iyadu wacyigelin guud waana qodobadii hore golayaashii hore la isla soo hadal qaaday waana qodobada la doonayo hadda in wax laga qabto ee muhiimka waanu wax ka qabanaynaa insha Allah bulshadana waxaan leenahay nagu garab istaagto oo habbanayso si wadooyinka loo baneeyo dhagax waliba wuxuu iska yaalaa jaga aanu lahayn qofkii jagadiisa dhexdiisa wax dhiganaya waa okay laakiin qofkii xayndaabka jagada soo dhaafiya jaga aanu lahayn dhagax ama wado dhagax dhiga waanu ka qaadaynaa hadduu ka qaadan waayo waanu ka qaadaynaa muddada insha Allah iyo muddaanu ka soo saaraynaa waana go'aan gole waana go'aan fulineed insha Allah waana go'aan soconaya sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Garaadaga waxaana yiri waxaan u baxay kelmad ah iyadoo lagu jiro waqti roobaad oo raxmaadka Ilaahay inoo daay horta in Ilaahay u mahadnaqno alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan uga faa'iideysan lahaa aan ku wacyigelin lahaa bulshooyinka degmada Garadag inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan meelihii biyo mareenka ahaa ay ka ilaaliyaan qadii ay qashin dhigi jireen qashinka ka daayaan goobihii loo asteeyay loo qoday ay geeyaan oo fogeeyaan waxa weeye waa xilliyada ay xanuunada badan ay dilaacaan dadku ku dhibaatoobaan si aanay waxa weeye aan dadku dhibaato ugu geysan waxa weeye
xilli roobaadku waxa weeye biyihii oo qulqul badan sameynaya qashinkii uu qaadaya dadka shubana ku dhacaya in xaalad kale ayuu dhalin doonaa qashinka aad meel walba dhigaysaan kan waxaan ku baraarujinayaa qashinka gaadhiga wareegaya iska rogada in qashinka lagu hubsado lala sugo intuu idin soo gaarayo goobtii loogu talagalay si uu geeyo ciddii lagu arko iyadoo dhigaysa meel aan ahayn ama saaraysa kaariyoon saaraysa meel dhow dhigaysa insha Allah waxa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan Cabdi Salaad Jaamac wararka telefishinka Sahan Garadaga